بسم الله الرحمن الرحيم قدو بدا آن اذن كوكو هايو قبناها واقع اسوب تيفينا وحا كميدا دورشي سوماليا اجد بركيل سو ساري او الحقيجيه اني دبو دعضي لابا صبوت او قوت فرماجيه فهد ياسين او كفر احسن او كرا حيسانيا دورشاسي دبدا ادلا شاقي كان شاقينا يو اولي بقع اوين كجيسانيا سابتنا وحاي تاي ييقو دونيا ان احمد روبي مدحوينها جبلان isaga ee maamulkiisa waqti uu ka dhaco oo leh 2 sano lagu siiyay way dhamaatay Rasuul Saare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayay waxay u amabaxayaan oo ay gaarayaan caawa magaalada London ee dalka UK halkaas uu kula kulmay dhigiisa dalkaas Ingiriiska Mr Boris laakiin muxuu ku saabsan yahay safarka Rasuul Saare Maxamed Xuseen Roble oo dalka Ingiriiska tagayo jariid Soomaaliya samka war qabta tarihi xilka laga qaaday Abdullah Kulle oo loo yaqaan Jismariyahan ayaa la xaqiijiyay inuu muuse ku leeyahay 6 guri oo ay ka buuxaan dad maxaabiis siyaasadeed ah kuwaasi oo u xiran isaga oo la jirdiray guriyahaasi halkay ku yaalaan maxaasi guriyaha loo taglaayay oo ciidamadu ay baar la yihiin ninka sheegta madaxweynaha galmudug Axmed Qorqorna waxa uu isku soo waray jiidaha hore ee dagaalka ee Bacaadweyn kadibna markii hoobiye lagu garaacay wuxuu habeennimo tiga baxdo isaga oo gudbo magaalada Cadaado Axmed Qorqor ayaa la filayaa inuu u dhoofo dalka Kenya isaga oo sii gudbay Imaaraadka Carabta si uu halka qaraab uga doonto laakiin arrimaha ugu weyn ku hayo qobanaha waaga Asu TV waxaa kamid ah wasiirada galmudug oo aan 4 bilood wax mushaar arag iyagoo baaga muddo ah na dadka shaxaadaya oo Muqdisho iyo Dhuusamareeb iska jooga iyadoo kelidi guriyaha lagu leeyahay cuntooyinkii maqaayadaha lagu leeyahay wax shaqaale aan qaban xildhibaanada la xaqiijiyay inay kursigoodii xilka weynayaan waxaa safka hore ka soo galay ninkan ee naasista Cabdiraxmaan Dheere ee magaciisa runta ah uu yahay Xasan Dhuux halgamaaga weyn ee Cabdiraxmaan Udawaa iyo Maxamed Xayir Maareeye waa ragga safka hore soo galay ee la xaqiijiyay in kursigii xildhibaanimada aysan dib ugu soo laabanayn oo kursigoodii ay lumiyeen Axmed Qorqor ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada iyo odayaasha beesha Saleeban ee magaalada Cadaado kala hadlaya qorshe uu muddo ka shaqeynayo u dhaxeysay sidoo uga shaqeyn lahaa ama loo keedin lahaa beesha Sacad isagoo ugu dambeyn u muuqda ama aaminsan inuu ku guuleystay inay Sacad kala tagaan oo ay culoobaan oo ay qaarna mataqaana Buulaan raacaan qaarna mataqaana ay mataqaana dhulkooda mariixaan ay qabsadaan kuwa kalena ay shabaab la wareegaan oo la shabaabeeyo laakiin arrimahaas oo dhacaya ayaa Cabdi Qaydiid waxa uu tuuto u gashay sidii uu kursigiisa sanatarka xildhibaanka uu dib ugu heli lahaa oo hoos taala oo dhan oo muuqato laakiin sheekooyin kale ayaa kale waxa weeye Axmed Qorqor rag u shaqeeyay oo kamid yahay xildhibaan Maxamed Calool Geel iyo xildhibaan Shuruq Shaare ayaa habeen walba gaalkacay waxay ku qabanayaan shir lagu jaraafeynayo oo lagu dhibaateynayo maayirka magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ay leeyihiin ama ay ka shaqeynayaan sidii loo fashilin lahaa Sacad miyay og yihiin in senatarka uu Cabdi Qaydiid u buko uu horseedi karo kala taga Sacad oo ay tahay dantii uu lahaa Axmed Qorqor Mr. Ben Hawaas ninka ay u bixiyeen dadka reer galmudug diyaaradaha qaadka sida ee ka keena dalka Itoobiya iyo kuwa gudaha isaga kala goosha ee gobollada dalka taga ayaa waxa ay toddobaadyo soo socda ka degayaan ay u wareegayaan garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho kadib markii uu saxiixay oo uu ogolaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble Soomaalida ku nool dalka Jarmalka waxay noqdeen kuwa ugu waalan qaarada Yurub iyadoo shalay ciidanka dalkaasi Jarmalka ee booliska toogteen nin Soomaaliya oo oday waayeela oo Jarmal ah midi ku waryanayo ninkaasi oo dhaawac noqday ayaa isbitaalka la dhigay Soomaaliga ah maalmo ka horna waad ogeeyay nin Soomaaliya waxa kale oo mataqaana Soomaalidii Jarmalka noqday kuwa igis direktor isku garaaca iyo kuwo gabdhaha intay kufsadaan habeenkii oo dhan loo haysta dambiyo la xiriira waxaana la rumaysan yahay in dibkaasi uu yahay iyagoo u baahan Titanic soo tahriibay oo maskixiyan xanuunsanaya diyaaradaha Mareykankana waxa ay duqay la beegsanayaan gobolka Mudug aagga ama saldhigyada ay joogaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab
oo dagaalkii gobolka mudug lagu jibiyay oo iyagoo hab qana had meel laga qabsanayo. Laakiin dagaalka ma Cabdi Qaydiid iyo Axmed Cali Fiqe ayaa ku jibiyay mise jamaacada Ahlus Sunna wal Jamaaca dad naftood horyaala oo shahiidiina ayaa hadda kacay oo u qalab qaatay siday argagixisada Al-Shabaab uga xoreyn lahaayeen galgaduud iyo mudug. Qodobka ugu dambeeya ee warka madaxdiisa waxaynu ku eegaynaa maxaa ka jira inuu madaxweynenimada Soomaaliya soo raaxay madaxweynaha Mudane Saciid Cabdullaahi Dani. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa qobanaha Waaga Cusub TV. Laakiin qodobka ugu horreeya haddii aan la fuguro, sida muuqata ahay doorashadii Soomaaliya ee la filayay in jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ay ku qabsoonto, waxaa cad oo xaqiiqa ah inay dib u dhac uu ku yimid. Sababtuna waxaa lagu sheegay laba arrimood oo isbarkan: kooxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtiga ridaya oo wax kasta oo mataqaanaa dib loogu dhigi karo doorashada samaynaya si meesha ay uga saaraan maamulka Axmed Madobe ee Jubbaland oo waqtiga la siiyey ee laba bilood ay u harsanta hal bil oo kaliya. Qodobka labaad ee ugu weyn ee caqabad ku noqday hannaanka doorashadana waxa uu yahay beesha caalamka iyo lacagihii gudaha ee la doonayay in doorashooyinka lagu qabto. Waa lacagtii laga sugay beesha caalamka iyo tii gudaha dowladda laga sugay, labadiiba lama hayo, oo lacagtii doorashada lagu qaban lahaa ee lagu socodsiin lahaa waa la waayey. Waxaa kale oo buu ka taagan yahay guddigii doorashooyinka ee reer waqooyiga, gaar ahaan Soomaaliland, iyadoo guddigii doorashada oo dhanba ay boobeen oo ay saa u haystaan Master Yekata Baru, waa ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed iyo kooxdiisa. Sidaa darteed, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblena waxa uu u socdaa iminka oo u gaaraya dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasoo uga qaybgeli doono shir ku saabsan arrimaha waxbarashada. Sidoo kalena waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa dalka Ingiriiska, Master Boris. Marka doorashadu, inkastoo Soomaaliya iminka ay dhaqaale darro weyn ay wajahday oo aysan dadku lacag badan haysan, haddana waxaa leeyahay ilaa la helo dhaqaalihii beesha caalamka laga sugayay ee doorasho lagu qaban lahaa, doorasho ma dhici karto, oo waxaa laga yaabaa guddigu inay doorashooyin soo saaraan. Sababaha kale ee doorasho dhici karin waxaa weeye madaxweynayaasha maamul goboleed laftoodii intaan ka ahayn Axmed Madobe iminka ayay qaraab tegayaan oo dibadda u dhoofayaan, oo waxay naawulayaan lacagihii u barteen inay ka helaan dalalka shisheeyaha sidii Kenya oo iminka noqotay dalaal ay mareen dalkii mataqaanaa Imaaraadka iyo Qatar, iyo qaarkood oo u socdo dalka Imaaraadka si ay wax uga helaan qaraab. Laakiin arrimaha kale ee aan ku soo qaadanayo faahfaahintooda waxaa ka mid ah waa wasiiradii maamulka Axmed Qorqoor ee Galmudug ayaan 4 bilood wax mushaara qaadan. Wasiiradii laga sugayay shaqo inay qabtaan ayaa keedii guryaha lagu yeeshay oo maqaayadii cuntada ay ka cunayeen lagu yeeshay, oo qaarkood iyagoo baagmuudaha ay waxay dibladda ku ciyaarayaan magaalada Muqdisho. Lacagtii cashuurta ahayd ee la aruuriyana Axmed Qorqoor ayaa ku takfalay oo wuxuu uga taliyay dhul weyn ayuu banaadir uga gatay. Marka Galmudugtii halkaas ayay ku dambeysay. Sidoo kale Axmed Qorqoor oo muddo gaalkacay u fadhiyey kala furfurka beesha Sacad iyo siduu isaga horkeeni lahaa ayaa waxa uu mataqaanaa ugu dambeyn tegay jiidaha hore ee dagaalka ee Bacaad Weyn, isaga oo halkaasi markii uu tegay uu isku sawiray, kadibna habeenkii hoobiyaha lagu garaacay ugu horreysay kadib u baxsaday dhanka baxdo ugana sii gudbay Cadaado, iyadoo la filayo Axmed Qorqoor inuu u qaraab tago dalka Imaaraadka calabta oo iminka wuxuu ku wajahan yahay oo u socdaa dalka Kenya. Waa maamul golihiisii wasiirada aysan wax mushaara qaadan 4 bilood. Maxaa ku xigi doono xildhibaanada wasiir aan wax mushaara qaadan ayaa ku xigi doonta. Laakiin dhinaca kale haddii aan aado, waxaa muuqata Axmed erka la yidhaahdo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu tuutaha u xirtay isaga Axmed Cali Fiqina ay tuutaha uun u xirteen sidii Cabdi Qaybdiid oo ku helaa senatarkiisa. Axmed Cali Fiqina wuxuu tuutaha u xirtay sheekooyin u hayo waa sida la xaqiijiyey ah maamulka Puntland oo iminka uun magaca wasiirka galmudug ku magacaaban yahay, laakiin cidda u shaqeynaya waa Puntland. Marka Cabdi Qaybdiid wax badan oo socda waa nin waayeel oo kama warhayo, isaga waxay kaga dhigantaa kursigeygii halay siiyo oo senatarkeygii amur lay gelin oo tuutahaasaas u xirtay. Laakiin qorshooyinka mataqaana Axmed Qorqoor iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wada wadaan waxa weeye wuxuu doonayaa in ilaa Budbud iyo Afbarwaaqo iyo deegaankaas Sacadka degana inay garaacad ku biiraan oo ay caroodaan, gaalkacyana ay noqoto magaalada Puntland oo ay gacanta u gasho
بندير اللي إنجليزور نمر يحاني قبصدان إسلامان أو ليرهدو متقانا دقال أيو متقانا ودياري ناعك حندالي نوال بوغي مانا يو يساحو أيا لو دياري أن انت كهلنا وحال ليا هي خبيو إيو وسيلنا شبابك أو ترقري أحمد غرغور إنيق عانتكو هيان سببها أيو بحس ودعيان وحاك ميدا عندو قيديد ودون أيو إن لو حيوغو كل سيجي سنة تركة تاسو كدال نايسا إن مدير لي إيجلسور إيو ودون كاس إحرمان تاسو كدال نايسا إني ساعتي كلا عرودان ويرهدان عناك كمين مبني همامل كان أحمد غرغور وبدل أنا كبيرني arimaha si oodan ayo wada hadii uu abd qeydin mataqaana oo ku kursi u boobo isagoo iskaga dhigaynaste laakiin allah ugu balaarnay uu sameeyay ahmed qorqor marka qiimeeyso waa uu sidoo bashac asaga horkeen laha maxay ahmed qorqor kor dhul sax shaab soo maha weysan jirin iminkana wad aragteen isagu fadhiyay gaalka ay uga shaqeynay fidnadooda iyo isku dirkooda ayuu ugu dambeeytay isku soo sawir waan soo laabtay waxyaaba kale ahmed qorqor uu sameeyay waxa weeye rag isaga u shaqeeyo oo magac sax sheegto oo kii maxamed Caloolgal kamid yahay oo shuruuq shaare kamid yahay ayaa oo gaalkacyo fariisiyay kuwaasi meesha habeenka oo nadiifiyo duqa magaalada gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayay u shaqeeyaan oo loogu tagay ciid ku shubaan habeen kasto gaalkacyo hoteeladooda shirar ayaa ka socda ay kulan dagaalaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo waxay lacag siinaya xildhibaanada golaha deegaanka ay leeyihiin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan xilka laga qaado lix bilood hadduu dhaafo xilka laga qaado waxa ka shaqeynayna waa Axmed Qorqor oo qosliya oo u dhola cadeynaya cid kasta saacado la kulmo oo aan ogeyn dhagartiis marka waxaan iswaydiinayaa Cabdi Qeydid muu garwaaqsanaya intuu iska ilooban naaibka oo qabiilada gaarka ah oo qabay reer Gilisoor iyo reer Badirley muu garwaaqsanaya hadii xaal sida ku socday in gaalkacyo uu leeyahay maanta aniga beeshayda jufadeeda degto oo ganacsi dukaamana ay ugu yaala inay gacanta bulshada sahlan ku gali doonto muu xaqiiqsanaya Renim Alahan iyo iyo dowgan 10 ilaa budbud iyo 4 waaqo inay ugu dambeyn garacad hoostigi doonaan muu cabdiqeed rumaysanaya in hadii sidaan wax ku socdaan oo sacad ay ciidamada ka soo baxaan aaga oo sacad la isku diro inay wasiir iyo hobyo noqon doonto ama ay gali doonto gacanta al-shabaab halka waxa la isweydiinaya kursiga u dhimanaya cabdiqeed ee sanatarnimadu maxay u tareeyay markay sacad is dagaalaan oo sacad is qabsadaan oo sida uu rabay Axmed Qorqor wax noqdaan maxay u tareeyay أهم علاقة في قيل سيدة قري أو بلا بو شقيني أو سوى ديشيسي أو واحد عندنا هو أركي عدو أو قرشك لو وطا أو كوحو سعيد عبد الله الدنيو دي مجيز ولا شقيني وعلا قرتي لكن عبد قيد مو أجيها قرشة حصولة اسكو ديركا إيه كلا ديركا باش ساعد نتيجة حمالة كان أردو أنت مو أجي انت هوري عشر أقمة في الليل مياه انت هوري عديدة لدك علي waan dilay halkaasaan ka dhacay cidiyan kala geeyay ugu dambeyn meeshuu ka gaaray guulo ka gaaray waa la ogaaday inay ciidda ka dhalatay hoteelkiisa la fasac loo bixiyay ee jawhara uu ka hayaa sooma way halgan la soo maray marka hadduu maanta isagoo daa jiray ilaado salaatarkan xoogaya oo sacad is dilaan oo wadooyinka la iska xirto oo qaarkood mudlaan galaan waxa uu dheefi doono Cabdi Qeydid in tijidisa mis weydii sida muuqataa beesha aad waxa la doonayaa hurdada dheer ee jiifta inay ka kacdo oo intuu xal ku dhow yahay ay runta u baraarugaan waxa la doonayaa inay garab istaagaan jamacada ahlu sunnadka ahlu sunniyinta ee beesha sacad ee shaqawaarista al-shabaab la dagaalaya inaysan inaan lagu qadinna waa laga doonayaa tuutaha Cabdi Qeydid Axmed Cali Faqih Xateen ee danleyda ah ee ugu sawirta ah ee qorshooyinka siyaasadeed ay ka leeyihiin waxa laga doonayaa in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ganacsatadu iyo culimada diinkuba aysan ogolaan isku dirka iyo dulmiga Axmed Qorqor beesha sacad ka dhex wado ila waladi muhiim ayaa waxa ay xaqiijiyeen oo ay xaqiijinayaan in magaalada Muqdisho ay ku yaalaan guryo gaar ah oo u kireysan ninkii xilka laga qaaday ee jismariixaan dadka ugu yaraan la yiraahdo Cabdullaahi Kulane ee reer Mareykanka ahaa ee beesha mareyxaan u dhashay ninkaasi ayaa waxa leeyahay guryahaasi Muqdisho ugu yaalo lix kamid ah ayaa la arkay oo ay ku xiran yihiin dad muddo fog la raadinayay oo dadkooda ka warqabin waxaa la isweydiinayaa maxay ku dhacday in dadka Muqdisho ay ka dhiidhin waayaan guryahaas maxaabiista sidoo kale waxaa la isweydiinayaa muxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddigii uu magacaabay u shaqeyn waayeen war madax bana waxay leeyihiin farmaajo ka hor yimid guddigii waana muuqataa guddiga in la yiri wax baaris ma samayn kartaa inta aynu joogto qabanaha Waaga Cusub TV
انت دب دمو كل مدار على سو وحدو ليه دمشق كده عمره حدو هنا يا سيسي هاب بقليسو